إن شاء الله الحلقة بالعوينا ولو تدخل المتعاون أي أدو يريهين كوي تونقف بس أقانا برنامج كلا فهم واي بس حيلا يا حيلا دمان غضو غالا سيحلي أساها تيهاني كس إن سوك الشاكو خصبان هاي إن عشر كاتان عشر كو سمار رباقا حنوما نيلي وضا مغلا يو ديار سيفي عني مقشان isoo qora ha isoo qora diyaanna maqalla deem codka wax ku jiraana waxa ku jira insha Allah inta aan shaqada bilaabin okay ma santiin ama santiin insha Allah shaqada bilaabayna rabeed maayo عشر كان عشر كأفراد حلقة دي كساب سنة تلاوكا أنا إميونيسيشن كا إن شاء الله لبا عشر لبا كورونا أيا إنو هاري سوكا بكبيت ورنا حلقة قيب كم إذا تلاوكا دي أيا كهذا اللي عاونا قيبا كهذا دي إن شاء الله أمين كستن بيانا وحينو دي من حانونا دي إيو سيد إفكتيري waxaan ku jiraa maxaa samala talaabi karaa dhis mala talaabi karaa hadalaha soo danaya kaali doona marka casharkan hore u galo waxa weeyaan waqti luminin caawa talaalka koowaad oo aynu ku bilaabayno talaalka loo yaqaan HIV vaccine ama hemophilus influenza type B vaccine waa nooc talaalka kamid ah talaalkan waxaa looga hortagaa bakteeriya khatar ah oo ilmaha cudurro badan u keenta oo loo yaqaano hemophilus influenza type B waa loo yaqaanaa talaalka kan marka talaalada rootiinka ah oo adduunka aadka looga isticmaalo oo ilmaha la siiyo ayuu ku jiraa sidoo kale talaalkan waa qeyb talaalka bental la isku yiraahdo mid ka mid ah shan talaal oo bental la isku yiraahdo mid ka mid ah wey marka talaalkan insha allah waan arki doonaa isaga oo xilliga la qaato iyo xilliga ilmaha la siiyo talaalku xiga waa talaalkii tetanus toxoid vaccine ama talaalkii tetanada waynu arkaynay DTP ku jiray ama DPT ku jiray saddex talaal xal arkay mas la socday mid ka mid ah ayuu ahaa isagoo gooni ahna uu jiraa talaalkan marka uu gooni leeyahay waxa loo isticmaalaa inta badan haweenka uu kale haweenka uu ka rabaa inay qaadaan qof dhaawacmay qof yani daqar gaaray waxa la wixii yani teetana kicin kara qof ay soo gaaraan waa la siiyaa teebalkan hadda aad u jeedaan waa teebalka lagu talagalay pregnant women haweenka uurka leh iyo women in childbearing age yani dumarka ku dhex jira xilliga childbearing la yiraahdo oo ay ilmo ku qaadkaraan xilliga yani u dhexeeya 15 gaarto gabadho ila afartan iyo shan kala saaxa la jeel beer ma xilliga ay ku qaadi karto marka talaalkan hadda waa talaal ku saabsan dumarka uurka leh iyo kuwa da'da isku jira ee aan uurka lahayn marka talaalkan qaabka loo qaato waa kan waa shan talaal shan dos weye ama shan jeer baa la siiyaa hooyada ama gabadha uurka leh ama doonaysa inay qaado kan koowaad waxaa la siiyaa at first contact contactiga koowaad ama xilliga uurka ugu horeeya marka ugu horeysa oo ay uur qaato gabadh ama marka ay guursato ama marka ay qorsheynayso inay guursato ba waa lagu bilaabaa kaas marka no protection jirka uu usii diyaariyaa talaalada dambe inay difaac faano qaataan kaas marka no protection weeyo oo ma keeno protection fiican ma keeno TT2 waa ku xiga
TT2 waxaa lagu tallaalaa at least 4 weeks after TT1. Tallaalkii hore 4 asbuuc kadib baa lagu tallaalaa. Tallaalkan labaadna 3 sano oo protection ah yuu siiya hooyada ama gabadha. Tallaalka saddexaad oo TT3 loo yaqaano at least 6 months after TT2, ugu yaraan 6 bilood kadib tallaalkii labaad baa lagu tallaalaa, isaguna marka 5 sano oo protection ah, difaac ah ayuu siiyaa. TT4 ama tallaalka afraad, dooska afraad waxaa la siiyaa at least 1 year after TT3. Tallaalkii saddexaad yaraan 5 sano kadib baa la siiyaa, isaguna 10 sano protection ayuu siiyaa. Dooska shanaad oo ugu dambeeya isagana ugu yaraan 5 sano tallaalkii afraad markii laga joogaa la siiyaa, kana all childbearing years inta yani ilaa 45 sano ay ka gaarso difaac ah ayuu siiyaa. Marka 5 taa tallaal qofkii dumara ama gabadhii ama hooyadii la siiyo, teetan waxay ka haysataa difaac, ku filan 100% ah oo teetan laguma cabsi qabo. Sidoo kale ilmo uurka qaadaba ilmahana waxay siinaysaa difaac. Ilmaha marka la dhalanayo xukun baa la jaraya, waxaa laga yaabaa in la isticmaalo qalab aan nadiif ahayn teetanale, ilmahana difaac uu sida difaaci karo ay siisaa. Marka waxaa laga yaabaa 5 sanad hal 5 tallaal hal uur kuma suurtagelayso, laakiin markii uurku bilow ha dhasho haba dhib ma leh inaan uur lahayn xataa waa la tallaali karaa. Waxaa laga yaabaa inta lagu tallaalkan socdo inuu tallaalkan qaata laga yaabaa 3 sano, 3 sano dhan wuu ku soconaya. Tallaalka inoogu xiga insha allah, waxa inoogu xiga waxa weeye immunization schedule waxaa loo yaqaana in soomaaliya tallaalka soomaaliya keliya maaha, waxa la yidhaahda jira EPI, WHO program ay iska leedahay, waxa la yidhaahda EPI oo wadamo badan ku shaqeeyaan. Inta badan tallaalada wadan kasta isaga schedulekiisa ama jadwalkiisa degsada, wadamada aan jadwalka iyagu degsana expanded program of immunization ama EPI waxa loo yaqaana ay isticmaalaan. Marka EPI waa maxay? Waa National Program Provides Immunization Against Following Childhood Diseases. Waa program national ah oo wadanka dhan laga isticmaalo oo looga talaalay ilmaha cudurrada soo socda. Cudurradaas maxay kala yihiin? Waa tuberculosis, poliomyelitis ama dabaysha, tuberculosis waa garaar sama TB, difteria gowracato, pertussis ama whooping cough waa xiiq dheer, tetanus waa tetanus aan ka hadlaynay, hemophilus influenza TB waa duray waa laga yaqaana afsoomaali ahaan, iyo measles oo ah jada caadi. Marka afsoomaaliga waxa weye mashruuc EPI waa mashruuc loogu talagalay lagu tallaalo carruurta xanuunada kala ah, ayaa mashruuc looga tallaalo carruurta xanuunada kala ah qaaxada, booliyada, gowracada, teetanada, durayga iyo jadeecada. Marka jadwalka tallaalka waa qaabka kan, ilmaha u dhexeeya 0 ilaa 11 bilood waa inta badan EPI focus ka saaraa. Marka kan koowaad oo birth ilaa 1 week ilmuhu markuu joogo waxaa la siiyaa BCG, taas loo yaqaana BCG waa xala soo marinay oo laga siiyo qaaxada ama TB-da laga siiyo. Codka gogo ayaa waa la soo qorayaa. Marka kulligii meel ka gogo ayaa mise waa dhici karta hal qof inuu khadka hawaad ka xumaado gogo. Marka inda intiina kale awdo maqlaysaan. Okay, waa caadi. Zakariya saaxib xaggaaga weeye, iska hagaaji khadka insha allah. Marka marka ilmuhu dhasho san xalayba soo aragnay waxaa la siiyaa BCG tallaalkii ahaa
أحد عم تجيب دلوقتي يا أو بي في زيرو أو بي في زيرو أه تلك الطبيشة أنت واحد غير ودمضة ودمضة دمع ودمضة قار اللي استعمالها هبه تسبيل أنا عقر شو أنت بضم ودمضة عقر شو بني هاي لما مركب رشو لبي تنصع لا فرنسا بيقول فلوسيا كلهم مركب رشو أنت بضم ماشي كل شو أنت هسه لوسيا بي سي جي ده لالك أو بي بي ده أو بوليا ده إيه هيباتيتس بي جا يا حياك لو ده درس فيتامين كي ده أكله يتي تيتس كل أنت بوما تلا حياك لازم رأي روتين كلهم كل شو لوسيا أي كمدين لكن تقول كندا استعمال أه بي سي هيباتيتس بي وكم أشوف مكسور شو لوسيا لكن أدبا لو استعمال أو دوم لو استعمال وين في عن تاي لكن لو نقول شو لوسيا بي سي جي EOPV 0 وفي اللي حسبوا كده 6 weeks من حالة سيئة DTP DTP ده حالة سمرني ديفتيريا تيتانوس يبرتوسي صدح الحنون ألغو داري هبي هبي وهبي تسبي فاكسين يهب هبنا تهد سمرني آه مفلس انفلومس التاي بي وان انت اسمك وحالة سكودا بنتا وان بنتا وان ويسلا سعودا انت انت بدون واسكو حالة لعب سوچران Kawan telah lalui hari kelakar karena cerita kita terus kucuran pentawan baru kena. Ia OPV1 pentawan ia telah kelawat dua hal sia atau isya. 10 weeks mer kucuran hal sia penta tu atau penta. Erik penta wasan selahan penta. Maka shan telah kau ingat. Wadi TP asal telah kawan lugu tarai happy lugu tarai hip. Maka kita tahu nasib berucuran nak penta tu palasia, iyo OBV tu, kalau kita baca dos kesendahata. Maka apa nasib berucuran nak palasia penta tiri, iyo OBV tiri, kalau kita afraat kita baca. Saya alberto garo, palasia, ima misles vaksin, kami cedah ala, kalau kita cedah ala palasia. Oh, kikowat. Entah sampai hal dah. EBA program ya. Ilmu sahaja saya garim. Hal raba. Wiran entah seno kato. Wiran cedera ada. Halal kita kowat. Yang tu korang seno kato. Maka hal dah ilmu hawa EBA program udah malik. Kali ni mana perlu cedera. Saya belum nak garik. Ya, halal sedang wukati. Ila halal kikowat. Cedera ada yang wukati. Kalau kalau cakap, setiap tahun berada di kucing itu, maka so EPI intervalan, kayak kau mah, tapi entah. Jadi ada segal berada di Rusia, tapi mereka hilir ay, jadi arah kucing itu, outbreak kucing itu, ama endem kucing itu, ama ay belum dah. Ilmu halih berada di kucing apa, orang yang lalu siapa. Next slide. Saya cukup juga. Ilmu hakek lagi sih ya terlalu. Atau sos segmen ni, hal yang kata dalam melalui data hasutan, afkal yang kata oral lah, termaskular umur hal yang kata subcutaneous kan, atau muka kostisa, ia intradermal hal yang kata. Maka terlalu tu saya ukur kata nanti berkenaan yang syarah ya. Dalam PCG atau terlalu kuat hakek lagi sih ya intradermal dermis kaya lagi sih leh kelabat yang muka kan. Eka anta bilih, ekaib tayar sari, ane garap ke bilih, palasia. Maka tayar kasih tak kau kau yang vaksin kamu gigi si, road administration, macam lagi sini ya, ia injection site, atau pertalo gitu raya. Maka soal BCG de, atau terlalu kahalah, palasia yang garap kau setiasa, garap ke bilih, lewatkan ke korhiga. Benta, DTB plus hip, halai happy plus hip. Ayah lagi sih, intermuscular merokak ayah lagi sih ya, wahake ya, outer, sorry, outer mid thigh or right ah, ya ada yang kebenang kayak gitu ada, bulu pertengkaran ada, banyak kebenang kau badan, uluk terbulu bulu mereka ayah lagi sih ya, OBV oral ki poli ada ah, ki poli ada ayah lagi sih oral balai kata, afkal malu kan dia, ya. Meselis kan, cedera ada ayah lagi sih, sebutin ya semua kursi sih.
سنة على روسيا أبو الريت عام كانت الملك أكثر سريع كرب كلها ملكة طبعا تتنس تكسير أيضا هو انترمسكولار هو مرقى أوتر أبر أم ليفت كانت بيه ده كرب كيدا ملكة سريع أي الله قدر أكتبك إن شاء الله يحوق على يوم المقاعد كاله كذلك نزيف عام في لسان وآخر ده هو أفهم يسام وفيد جاي ميل ورميد ولبقى ما شاء الله قدر أيها كتبقى ايوه ما سنتين ان شاء الله انت هتجي انك سكوبيا فانك وحن كور الجنية او ديبيا محمد طار اقصد او مها طب شيرا ادنا دم حسن تاي عشر كنا سفيا عن بقى سألنا عد كنا فسيح بقها الديل انا وإلى ميت سانفيرا يو عد كسنة دي في المغلين عشر كنا سنة دي في المدامين ما شاء الله بحوسيدي هبيني وكلام إحنا عرضي دوا إلا قبض أنا ويدقي سنة يا مركز حزة لا معتنا سؤال ويدين يا مركز إذا عادي مركز هذا حنقول بينا سؤال ويدين تي عرضي دوا وحي سؤال قبى معلق وسوي ويدين كتان وفك صادر بدعت خلاف ريا في سؤاله ويدين في فيديو تربشير بان هو رجني يعني أنت تاعي وفك وبعه ويلي ما هنا أرضي كعند تاعي، أوكي قفكي أي قالت هاي، إن إنه كعند تاعه قبته س S M S كبو كسر ذلك أوه هي فريم وهاي، قبته شات كشاتينا أورن، أوكي هذا واحد سؤال هاي لنا، أتفهمتين ون ون ناس أقرأ سين وجود منه عن حسد قدامينه. أوكي ما شاء الله وحمد أن لو فهمي إن شاء الله ما سنتين صدع وأنت أي كويك تاي إنه هبين دم إن شاء الله يا عشرة كويك ما سنتين السلام عليكم.